الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك كواد وحن الله وجمع حد علنا نمعوينك ونسيي وايكم التاي إن دل كانوا وديار وياهي مانت دور الشذا مدحوينها شن يتوان كمي يفود نوسو هيس وحن بقادر أي لذي بدو آسين حرني مدو أنو مانتا كنا لورينو وحن نسيب وناجا إن maalinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL waxayna taasi diraysaa fariin cad waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuska leh walaalayaal dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya amaanada ummadda iyo hantida qaranka آمين سن كل شقية قرنمو وكفق قبيالة ده إيو قف جعليس دن تقود كهر مريا مدى قاركا و هيغر اواه حولاها قرنك آمين سن من نمدر أوليد اي دالكين إيو ودي جيركا ومدد اي دادكين إلالية مدح بناني دالكين إيو قبك دادكين و اقول كلية اسكاشي كودي سن ودى شقين إيو سحترام كردحي عالمك انتي سكالي حوغالة و اوود أوليه joogteynta isbeddelada socda ee dalka ka hana qaaday 5 sano ee la soo dhaafay la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka ilaaliya xuquuqda golayaasha dawladda shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka hadaba anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka saas darteed waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guuleysano una horumarino dalkeena iyo dadkeena si aan u sii socodsiino isbeddel doonka ka soo bilaawday 8 Febraayo 2017 baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeena waxay matashaa ku dhawaad 60,000 oo shacab ah waxaan alle uga baryaynaa in dalkeena uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh